sidaas oo kale in la diyaariyo adeegii bulshada in la diyaariyo dadka Soomaaliyeed habkii ay ku heli lahaayeen nolol wanaagsan oo karaamadooda iyo sharafkooda kor u qaadaysa sidaas oo kale in lala diriro maamul xumada iyo masuqmaasuqa iyo ka faa'iidaysiga awoodda dowladda furitaanka masraxa wuxuu tilmaamayaa marxalad cusub marxaladii fanka oo aan imaa karin haddii aan nabad la helin marka macnaheedu wuxuu yahay nabaddii waa helnay masraxiina waa furnay waxa naga dhimana waa dhammaystiranaa insha allahu tabaaraka wa tacaala fanaanku waxaa la yidhaha waa midka awoodda u leh inuu suurayo koonkan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey oo quruxda badan inuu kuu sheego sida uu qurxan yahay si aad u fahamtid taasna waxaa keenaysa aragti dheerida ku jirta fanaanka marka oo si gaara u taabatay waxaan hubaa marxaladda ay joogaan inay si gaara ugu dhadhamayso dowladdana insha allahu tabaaraka wa tacaala waxay sii doontaa fanaanka qiimiga uu mudan yahay marka waa farxad weyn runtii inaan halkan isugu nimaado dhegaysano ama fiirsano wixii uu noogu talagalay fanaanka Soomaaliyeed isagoo naga warramaya wixii uu soo maray iyo waxa hadda la joogo iyo waxa soo socda oo filaya inay yimaadaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba ha guulaysato fanaanka Soomaaliyeed ha guulaysto dowladda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dowladda Soomaaliyeed ha noqoto mid waarta oo guulaysata oo meel walba gaarta waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu